بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن كسر هذا برنامج كنا دبك هذا الغيب تن واحد نكجعل دونا خلاف للشيعين وسكر الدح جلي أصحابتي أما سياسيين تي يجو صاحب صاحب بلقوها مركزي لولن كي دور شذا يسلم مركزنا كودا ترسنا مدوجي مشرحين تا كواسي أول شيعي إن وخلاف كود وصل ككوها يوم مع عابستا قلها وسيرة حكومة دافدرال كصومالي سيد الله سبحانه بدور شذي مدة السنة كي يبرد كاسو شيء تم يسوي صومالي دوانا يسود ما تكدي مركز الدور تي مده وينها عصبة صومالي مدن حسن شيخ محمود يسقون وحه وصوم مع عابر رئيس الوزراء حكومة دا صومالي مدن حمسة عبد بره هدبا هل marka ay taagan tahay waxa la filayo waxa waa in ra'iisul wasaaraha la magacaabay Soomaaliya golaha baarlamaanka ay ansixiyeen uu soo dhiso xukuumad cusub ama golaha wasiirada ee dawladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliya hadaba magacaabida ama dhisida golahaasi wasiirada ayaa la sheegayaa in madmadow farabadan ay soo kala dhaxgelisay saaxiibada siyaasadda ee horay iyagu ugu soo mideysna golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ee mucaaradka ahaa oo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya oo kamid yahay rag sida weyn loo tilmaamay in khilaafka soo magacaabida golaha wasiirada ama soo dhisida golaha wasiiradu uu kala geeyay waxa kamid ah madaxweynaha haatan xilka haya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ra'iisul wasaare hore Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo waliba siyaasiyiin kale oo la tilmaamay arimaasi ayay neegi doona waxa ay la jooga saaxiibkay ilka cas oo geestan iga fadhiya ilka cas soo dhaw ama santan oo randhow halka war الحمد لله هاي نقدر دبي نقدر قليل هي فرصة واي هاي القاعسة أدفع ما حصلت هاي واي واحد بدنا بقى نقدر دبي لكن هذا حق مش شيء إنه بالواحد إيش أكتر خلاف كان للي هاي وحى وسكر دح قال يرجي مدة دور كسنة السياسة الصاحب كقصها يقول سب هاي استين حكومة دي هراء مدولة دي هراء مدنا عبد الله فرماش ماشاء الله قصار waxa la yiri guushi madaxweyne Xasan kadib ashis kumeen ahayn iskumeen fiicnayn haday noqoto magacaabista ra'iisul wasaaraha oo khilaafku ka soo bilowday gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud madmadowgooda la sheegay inuu ka soo bilowday magacaabista ra'iisul wasaaraha haatana ra'iisul wasaarihii markii la magacaabay ee uu go'aan qaatay madaxweynuhu waxa haddana leeleeyahay dhisidda golaha wasiirada ayaad moodaa in haddana dhifayska la isugu jiro arintaasi balka waran waxaan xukayna muruu waa maasantahay daawadashan aan salaamayna sidaan ognahay waxa jiray wax la dhaho ama koox dhaho midiga musharaxiinta oo ku mideysna dawladdii hore ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii meesha looga saari lahaa raggaasi iyaga hal arrin way ka mideysnaayeen taas waxay ahayd in dawladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saaro arinta kale ee ama aysan kamidaysnayn ee ay ku kala arid duwanaayeen waxay ahayd nolba waxa uu watay qorshe iyo rabitaan isaga uu gooni ah sababtoo ah intooda badan ama dhamaantoodba waxay ahaayeen musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya midiga musharaxiinta wuxuu kulmiyay rag jamaahiir ah oo siyaasiin ah oo madax xor ah oo madaxweynaha hadda uu ku jiro madaxweynaha Rashid Sharif uu ku jiro madaxweynaha Bhutan uu ku jiro rag badan bay ahaayeen ragasi iyaga ee midowga musharaxiinta ah ma madaxweynaha Puntland ma kuma jirin laakiin midowga musharaxiinta rag badan oo markaas mucaarad ah oo aan xilal hayn bay u badnaayeen ama ay ahaayeen oo madaxweynayaashii hore iyo rag badan oo siyaasiin ah oo xilal dowladeed soo qabtay sida wasiiro ayaa ahaayeen ra'iisul wasaaraha hore markii doorashadii la qabtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo baxay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan sida wararka qaar ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyay ee inta ay soo doorashada madaxtinimada dhicin balan qaadiyo fara badan buu sameeyay dad badan oo siyaasiin ah ayaa u yimaaday oo u balan qaaday xilal kala duwan waxay doonayaan inay noqoto waqti doorashada dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay muddo markii la aamusnaa oo aad looga dhursugayay qofka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqon doona oo dadku aragtiyo kala duwan ay ka qabeen warbaahinta aad ayuu hadal haysay baraha bulshada la soo dhigayay sawirro iyo ashqaas kala duwan oo leeyahay hebel baa loo badinayaa hebel baa loo badinayaa wakii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan horey aysan u qaadin madaxdi hore oo uu magacaabay ra'iisul wasaare ka yimaaday folder ama khaanad horey uu sanigay maanin ra'iisul wasaare Soomaaliya taasi waxay keentay in dad badan ay soo dhaweeyeen dad badanna ay aragtiyo kala duwan
أي كديبتان أما ضبطنا أي كسوه رجس رئيس الوزراء هلا مجاعي بتوان وكله جو فربنا بقى كجيران اللي هي أو كأدن رئيس الوزراء هلا مجاعي ما دام يجوا أي سكوه ذين إن رئيس الوزراء لن كذا أو كسبه سيد دوما هالنقطة ما دام رئيس الوزراء هي لما جاعي وهالكاس لجو كله تجا لو كله بحاي وحصاه هذا وحين غذين قليه وزير قليه وزير ده مركا مدوق المشرحين تا مدحونا حسن شيخ محمود أي إسكول جرين مذوقن وحا نوال باقو دمعك قجري أو نوال باقو قاتي أما أو سمية دادار فربادان أو كوكين أيو سياسيين إساق أي ساحيبيهين أو كدون أيو إنليس قولها وزيرة لغو صدر وراك قارو حاليهين سيدا مدحونا حبثان سعيد عبدالله الدين وكالي سيدا إساقو باقو شاعيي أو داد ولو ذاقي إن ما دحونا حش محمد تلفونك وكقبن واي أو دورشر والله هذي سوى مركز الدنيا إن ضد قوة مركز يقولها وزير الله قدر ما دام سعيدين قوي رئيس وزاره بطلان أي وذي حلك رئيس وزارة ضد كلا يجنا الله مجاعو حكم إذا ها مدحوني هو الشيخ شريف شيخ أحمد يسدوا كلا حسن على غيره يجنا الله شيء إن دت كله مدحوني حس شيخ محمود أي كلا حذان إن أي وطن ليس يدت ياسين وأيدونيا إن قلها وزير هذا لقدر لكن مدحوني حس شيخ محمود أرنتاسي ودجاه كفريستي أو كديدي إذا مر كان أي شيء إن هذا أي سن سكوف عنن يجيو مدحونيها ما دام طلب كذي وكديدي هرنا بالقاضي وسمهي وأهيد مدحوني حس شيخ محمود مدحوني نقوله إنه سكوا يدونه سياسيين تن إذا مر كان وبالربيتان كذا يروح مركز أي وطن وقن عندهم ما دام إن ممكن أي وطن ده سياسيين وأيدونه يعني إن ليست كلها وزير هذا الله قدره تحسين مدحوين حش محمود وكديدي صوبت أقوين مدحوين حش محمود وكديدي وحليه وحويه إن مدحوين حسن قوته صاحب سجى هذا قلده وأي سو وده هالجمان وإسلسوا عشان أو إن مدحوين نقضوا ده الفربدان يجود الفربدان كبيعي أو إسلا رجن رج أي وطن إسلا بيش وضعه ودونيو إن أمر تقولها وزير وقدره مركا وحائز ديدي مركا ربيتانك أي رقم وطان أي ربيتانك مدحوين حس الشيخ محمود قوته مركا وركا أنه لأنه وحي الشيخ إن خلاف حوقان وصوكا لحقالي مذوقي مشرحين تا ولي بس سعاد أيو شيخان إن تلفونك وكاقبان لايه إن قاركو حتى أود ديدي إن أول لكل ما دام إزديديهين ربيتانك يقوانك يقوشا مدحوين حس الشيخ محمود قوته يمدك إياغا أي وطان مركا هالكاسو وحمرية ما دام مركا قوليه وزير هذا سيدا ورك قال أي شيء يعني أيدنا عبتين بلدي هاي وربيتان كم دحين حش محمود عبتي وخشيه سوهر قالي وحد الله يسقى يستوي وبدان أي حد أي سياسيين تنقريين أي وحوي ذاتك أي وطن إن لقدره سيدا أجاسميال أما أجاسميال جود لطليال سر يمارس سيدا صفير هذا وكله حلا نوع عصكله إن لو مقعابه أو لسيه أي هدى جهدي فربضان أيكو بحنيان بالي مداما حاق قولها وزيرا واي دان تأوجر تماركا تلادا واحا اسكالي هاد بعيد لكو بولي ستا يعد مركاسي حلكا ريز الوزارة لو مقعابه ولو ينكا كاري تلابحين وايالان كاران لكن واحا قار كاهل أوران كارو واي سوود جينا يعني إن حلال نوع عاصل السيو، وأما قولي وسيرة ده وحلاقة السيو، أما سفير رؤية قاسي ميال جودي ولا تليال سرال السيو، محي مهم وقطع مركا رجع كله سياسيين ده. نرو وما سنتهاي وحي مهم وقطع هاي سأقولنا هاي رجع مشرحين حلك مدحونها الصومال وتتمية هاين. صاحب أدو بدن أو يجعل دينا أو حلك للرادين أي أو دلال كل جري أي وأيسكو فكرة هاين وقاركون أيسكو حزب هاين أي جري. رجع نوع عاصة وحي أسمى يم بلنقاديو بلنقاد كاسي وحا كم وحا كو هدي مدحويان نقضوا دات كاسي إن وحلال ودي بيام حلال دولة وصينا يو إنه قرين دات كودو وفرصة دا أمارتي فرصة دا كوباد يجا ومؤمنات كوباد يجا أي سينا يان تي مركب ماشوا كبعدي ما دام مدحويناها للدورنا يو هلاها رجع مشرحين تها فربنا حلك واي dadkii saaxiibada ay ahaayeen ay isku fikir ka ahayn isku xisbiyada ahayn ee dadaalka iyo juudiga iyo dagaalka iyo halganka la soo galay ee la socday waxay kula hoos carareen ama ay u qoor dhiibteen daragii ay la soo shaqeeyeen ee xilkan rabay ee xilku guuleysan waayay sadaradad waxay marka noqotay in ay dhahan wajiga koobaad hadii aan soo noqdo adan madaxweyne aan noqdo xilkan iyo xilkan ma ku sinaya laakiin hadii aan noqon waayo mar walba madaxweynaha xilka ku guuleysto ee noqdo ee madaxweynaha noqdo
xilalka ka uu magacaabayo ayaan boos kaaga raadinayaa maadaama ragan midow musharaxiinta ay ahaayeen rag aad isugu dhowdo oo dadaal farabadan iyo maartay halgan dheer soo galay taa daraaddeed waxay muhiim ugu tahay raggii ay soo wada ceesheen ee isku fikirka ahaayeen ee aadkii isugu wada dhowaayeen ee dadaalkan ay soo wada galeen bannaanka kama tegi karaan maadaama iyaga siyaasiyiin yihiin oo ay isleeyihiin waxay aad ugu dhow yihiin madaxweynaha xasan sheekh maxamuud sida sheekh shariif iyo darizwari hore oo kale oo ay maaratay iyaga xagga galaangalka iyo inay u tagaan madaxweynaha ay aada u fududahay in ay kala hadlaan oo ay dhahaan dee anuguna waan soo dadaalnay oo halgan baan soo wada galnay oo dadaal baan soo wada galnay oo juhdi aan ku soo wada bixinay xilkan inaad heshana dee qayb liba wax ayaan ka soo qaadanay bal xilalkan aada magacaabayso saaxiibadii aadka noogu dhowaa ee aan waxba helin haddaa anagu aan weynay waxaan rabnaa inaad xilkan iyo xilalkan ama waxan inaad noo siiso taasa madaxa keenaysa muhiimadda koowaad ama inay ahmiyadda koowaad ay siiyaan raggii ay saaxiibada ahaayeen nimankan musharaxiinta ahaa marka taasa hadda aad la isugu fahmi laayahay marka haddii golihii wasiirada ay waayeen oo madaxweyne xasan maxamuud siin la sheegayo uu dhagaha ka furaystay oo dadka qaar ay leeyihiin inta badan golihii wasiirada hadda waaba diyaarsan yihiin ugu dambeynna adugu ciidda kadib baa lagayaba in lagu dhawaaqo haddaaban ka horba lagu dhawaaqinba waxa ay hadda juhdi iyo dadaal ku bixinayaan in safiriyaal sare iyo safiiro iyo waxyaabo noocaas oo kale in la siiyo raggan saaxiibadooda oo ay leeyihiin de meelan kaga tagno ma hayno iyagiiaba laga tegaya haddii iyagana laga tago iyaga dee madaxweyne iyagu rabeen madaxweyne rabeen laakiin haddii meesha waxaa taalla ninkan madaxweynuhu rabay ballanqaadkana marka uu sameynayay waxa uu ku sameynayay haddaan madaxweyne noqdaan waxaa sameynaya laakiin ninkii madaxweyne muuna noqonin wax lagu eedo oo kuwan saaxiibada ay ku eedaanna meesha ma yaal sabab marka ay ugula dhagaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii cusbaa inay yidhaahdaan xilalka raggii baanu ballan ka qaadnay waagiiye hadda ha naloo siiyo sow yara gardarow meeg horta soo jeedin bay leeyihiin iyo cosi madaxweynaha kumana qasbi karaan kumana caadin karaan in xilal la siiyo laakiin waxa ay rabaan waa soo jeedin iyo maaratay cosi ay madaxweynaha ka codsanayaan bal raggii saaxiibada ay in tixgelin loo sameeyo oo wuxuun maaratay loo magacaa maadaama iyagu adee xilkii ay waayeen xilkuna uu qof keliya u helayay marka ma jirto wax sabab aha oo ay madaxweynaha ugu qasbi karaan awoodna uma hayaan laakiin waa soo jeedin waxoodu iyo madaxweynaha inay ka codsadaan bal raggii ay asxaabta ahaayeen ee saaxiibada ahaayeen in bal mudnaan iyo tixgelin la siiyo madaama mucaaradkan ay qayb ka ahaayeen inta loog yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadda qaab noocee a laga yaaba inay kusoo xulaan golaha wasiirada maqaab saaxiibtinimo iyo xisbi u d b u b d muxuu ahaa xisbigii u d b ya u b d u b d baa la yidhaha United Democratic no United Peace ha okay ha okay UBD way United Peace Development way marka xisbigan UBD ma in dhexdiisa laga soo xulaa ma in maaragtay 4.5 kii isagoo wada mar walba la raacayo istiidyadii kala duwanaa iyo si saaxiibtinimo markaas lagu soo xulaa ma in dowlad goboleed walba wuxuu raba loo tixgeliyo iyo qaab noocee ah inta loog yahay laga yaaba inay kusoo xulaan inta hadda loog yahay horta wax walba ma isbedeli karaan oo wax badan ama xaqiiqda waxaa la ogaan doonaa xilliga ama waqtiga lagu dhawaaqo golaha wasiirada nooca ay u ekaan doonaa markaas baa boqolkiiba boqol la ogaan doonaa laakiin xogaha soo baxaya ee sheegaya ee dadka xogaalkaha ee arrimaha u dhuntay ay sheegayaan waxa weeye in golaha wasiirada hadda ee lasoo xulayo dadka ka soo muuqan doona inay wejiyo cusub ay u banaan doonaan oo ay ku yaraan doonaan dadka hadda wasiirada ah ama dad horey usoo noqday dad horey usoo noqday waa kasoo dhex muuqan doonaan kuwa hadda ahana waxa laga yaaba kuwa kooban inay kasoo galaan golaha wasiirada laakiin inta badan waxaa la leeyahay golaha wasiirada ee lasoo dhisi doona waxay u banaan doonaan dad aqoon-yahanaha oo saaxada siyaasadda qaarkood ay ku cusub yihiin waxaa dhici karta in kuwo horay wasiiro usoo noqday xilligii xasan sheekh maxamuud golaha wasiirada ay qayb ka noqon doonaan laakiin dadka cusub ama wejiyada cusub ayaa banaan doona ayaa la leeyahay waxaan u banaan doonaan baa la leeyahay dad aqoon-yahanaha la hubo kartidooda iyo khibradooda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay si qoto dheer uga wada hadleen si maaratay aada u xeel dheera ay u qiimeeyaan dadkan in ay yihiin dad ka soo bixi kara shaqada iyo waajibaadka iyo mas-uuliyadda loo igman doono ama loo dhiibi doono marka 4.5 kama marno xisbiyada hadda inta badan dhisanna
أما ده كان حزبية ده وطنه أنت أضرب بدن حزبية ما هن حزبية قبائل كوسريسن وحزبية ده إسكو أركتيها وما رت إسكو فكرة يعني أنت بدن كل سنين ده كان إسكو أركتيها أهنا قبيل أول بيكسو جدا قالوا بنا بيكسو جدا مركا أنت بدن حاليا بع مدحوينها إنه تحجليه رجع ما رت أي ساحي بدأ هين سيل الشيء جيو أي هل كان كي معارن لماذا dawladdu hore meesha looga saarayay ay soo wada galeen oo de wadareemi kartaa hadda rag badan oo xilal loo dhiibay waxa kamid ah hadda agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya waa nin senator soo ahaan jiray waxa uu kamid ah dadka dawladdu hore ka hor istaagtay xilka xilki inuu dib markale u hanto maha salaad oo loo dhiibay nisa waa xildhibaan laakiin waxa uu kamid ah ragii dagaalka aad ku maalgelin dawladdu dagaalka adag la galay dawladdi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo مقتلات كده ودليل مارتي كارلا قادن كرو وتحق لنا هي رجي هالجن كسوق قال دولتي هالمشك ساري وحكي لو جرت أتصلهان حزبي وده جرو كله نين كم ذا ورجع وصل رياح يا الله مقعد حفيز كرزوزار تليه لقى كمال قتلة كمال قتلة وحليه موسم كهلن حزبي وده جر إنه كتر سنية أم عارض موسم كهلن بالليه لكن وح كهلن بالليه هاي tala soo jeedin uu ka tagay raisul wasaarihii hore maadaama uu isaga la taliyo waha tala soo jeedin uu u jeediyay raisul wasaaraha cusub oo uu ka cusaday in ninkan maartay uu xil u dhiibo iyo ku yimid balaleeyo marka dad badan oo golaha wasiirada ka mid noqon doona waxay noqon doonaan dad ay isku fikiriin baad isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raisul wasaaraha laakiin shakhsiyad laakiin inta badan waxay iska ilaalinayaan ee hadda aad uga cabsii qabaan waxa la yiri waa wasiiradii صاحب دول أما صاحب كده أما هذا جوهرنا دولتي هري مدحون محمد عبد الله فرماج كارهان مدحويني لمن نوع ونقول كرام لمن نوع ونقول كرام وكو وكو سعة وببلغ أو عدي أنا مدحوينا تاجر إني مدحويني هري تاجر سينين هو دفاعي كون وكو qarsanay laakiin loogyahay marka waxa ay isaga ilaalinayaan kuwii iyaga caadi isu cadeeyay waa loogyahay iyaga moogtahay laakiin waxa ay isaga ilaalinayaan baa leeyay kuwii aan isdhaafay moojinin yaa isaga ilaalinayaan sababtoonu waxa weeye waxay ka yaaban yihiin in ay fashiliyaan dawladan marka aad bay isaga ilaalinayaan marka wajiyo cusub iyo dadka isku aragti yihiin oo shaqada isla wada karaan aqoon loo leeyahay oo aan maartay dawladooda min jaxabinin oo aan fashilinin bay aad ugu dadaalayaan in golaha wasiirada ay ka soo muuqdaan marka barkoon dabcan baan bilaa ogaan doonaa laakiin hadda khilaafka hadda khilaafkan marka ma laga yaabaa inuu sababo heer la kala tago khilaafku sii weynaado sidii horeba ay labada khaanadood loo kala galeena laba khaanadood loo kala galo madaxweyne Xasan Maxamuud laba darar mid doora haysta aya mid waa ragii ay isla soo ceesheen ay ama si dadban ama si maartay toos u taageeray ee halkankan ay iskula soo jireen ee dawladdii hore ay maartay meesha uga wada saareen inuu tixgelin iyo mudnaan gaar ah u siiyo midna waa in ragaasi uu geeska maartay uu ku qaado oo uu san tixgelinin cusigooda iyo rabtaankooda iyo maartay waxa ay maartay ka doonayaan oo halkaas isaga dawladdiisa markaas isbaara loo dhigtay sida dawladdii hore marka labada daran baa haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga markaa maadaama uu nin siyaasi oo waayay aragayay horena madaxweyne hore uu soo noqday talada la gudbun hadda waxa weeye ragaas inuu xogaa tixgelinna oo siiyo oo ugu yaraan hadii raga ay wataan ee siyaasiinta la siin waayo golaha wasiirada in ugu yaraan agaysimayaal iyo la taliyaal iyo safiirada in wax laga siiyo taasa marka waxa keenaysa in dawladdiisu ay xogaa ay luuha aqta aqaha luuka ku hayso oo ay dhisnaato oo aysan la kulmin mucaaradad durbadiiba aysan la kulmin laakiin hadii uu tixgelin gaar ah siin waayo oo sida hadda la sheegayo codsiyada uu tixgelin waayo telefoonada uu ka qaban waayo waxa tani ay noqon doontaan fashil waxay noqon doontaa fashilka koobaad ee dawladdiisa isla markaana waxay la kulmi kartaa mucaaradad bilow ah oo fashilisa dawladdiisa si dawladdii hore ku dhacday waa hagaag dawadayaal aad buu maatan yahay saaxiibkay Barre Yusuf Ibrahim Barre ilkaasi ayuu ka saa inta ku soo gabagabeeyay qodobkan wixii waraa ka soo kordhana dib ayaan idin kala wadaagi doonaa intan markala kulmi doono waa Nuur iyo ilkaasi la sidaas iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh